matalayay gudoomiyaha guddiga 14kii bisha maaris 2018ka maalinta arbacada ahayd waa fadhiyay hadalkii wax badan ku noqon mahayo laakiin ilaahay hortiis barqaato waxaan ka ahay saddexda gudoomiye markay soo noqdeen oo shirkoodi soo dhameysteen ayaga oo raalli ah oo isku raacsan oo marka ugu horeysa uu gudoomiyuhu hadalka bilaabay ee gudoomiye Jawaari kabacdina lagu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheikh Muday in ay ku heshiiyeen ay heshiisiya waa ku yimaadeen inaan koorumkii loogu talagalay mooshinka dhammaystirayn sidaa darteed mooshinkaasi inuu buray markhaati ilaahay baan ka ahay nin muslimaan haysantiisa waqti tukada shahaada suur ma galahayo waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ku celinayaa mar kale waa dhammaaday waqtigii qof jacaylka iyo qabiil jacaylka waxaa la gaaray waqtigii qaran jacaylka aragnay dhibaatada uu noo geystay waxa ugu horeeyay gudoomiye Muday wuxuu yiri waxa ilaahay igu og yahay ayaan idin sheegayaa buu yiri inaan 107 ay ahaayeen aan isla tirinay 17 ayaa ka noqotay laakiin 16 ayaa waxay noqdeen magacyadii la helay hal qofna lama helin sidaa la adligeed buu yiri 19 bay noqotay marka ma soconayo mooshinkaas geesay gudoomiye geesay baa weydiiyey markaa ma hadalkii isagoo ku jira ayuu weydiiyo wuxuu yidhi ma waxaa leedihiin mooshinkaasu ma jiro haddana gudoomiye Muday baa kusoo noqday wuxuu yidhi haa waxaas mooshinkaas waa dhammaatay dad badan baa su-aal weydiiyey odaygana ka mid ah dadka su-aasha weydiiyey oo ugu dambeeyo yidhi muxuu ahaa bar arrinta maxaad na leedihiin yani mooshinkii waajib maana leedihiin haa waajibay buu yidhi Muday isaga afkiisa ku dhawaaqay qoladii minutka qoraayna way joogaan muxuu ahaa annagana waa joognay ilaahay hortiis marka meeshaas waxaan kaga tagnay in mooshinkii la keenay uu sifo sharciyeed noqon waayey uu geli waayey ajandihii baarlamaanka waxaa soo baxay in iyagoo gudoonku wada dhan oo jooga inay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen mooshinkaasu wuu jaban yahay saasaa nooga soo baxday warbixintii maanta oo ahaa qodobka ugu horreeyay qodobka labaad waxa weeyaan in la doortay guddi 25 oo iyaguna markaa iyo guddi anan ku jiro marka ay noqonayso in laga hawlgalo sidii loola kulmi lahaa hadday tahay gudoonka hadday tahay madaxweynaha hadday tahay maxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaaraha haddii ay tahay xubnihii kale mooshinka waday iyaga laftooda hadday tahay intaba in lala kulmo la isku dayo in markaa la ilaaliyo haykalka iyo sharafta golaha shacabka in la ilaaliyo taasi ayaa muhiimadda ugu weyn ama qodobka labaad ee maanta soo